guud ahaan waxaa dalka ka socota doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka soomaaliya iyadoo doorashadu ay soo martay heerar kala duwan ayaa waxaa horay loogu daray muddo 45 maalin ah balse muddadaasi ay ku soo gabagabowaysay doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka soomaaliya shir ay yeesheen golaha wadatashiga qaran ayaa waxa ay ku dareen doorashada golaha shacabka muddo kale muddadaas oo ku eeg 15 maarso ee bisha soo socota haddaba shacabka ku dhaqan magaalada muqdisho sida ay u arkaan in doorashada golaha shacabka lagu daro muddo kale markii si loo fiiriyo markii loo fiiriyo jubbaland oo kaleeto waxaad moodaa in ay aad iyo aad jubbaland ugu taagan tahay doorashada maadaama aan kasoo joodo xogogaal oon ahay waxaan isleeyahay caqabada ugu weyn ee doorashada hortaagan waa maamulka jubbaland kaas oo weli aana doorasho deegaankiisa aanan labaad aana bilaabin garbahare shacabka garbahareyna waxay diyaar leeyihiin xilli kasta ee doorashada ay dhacayso inay ku qabtaan garbahare marka waxaan leeyahay taas iyadaa waxaa ka jiifo ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya kaas oo hoggaanka ugu sarreeya ee doorashada ah kaasoonan maaragtay aanan sida loogu talagalay aanan u hoggaaminaynin marka waxaa ugu baaqayaa shacabka soomaaliyeed iyo dowladda inay iska garab istaagaan sida ugu dhaqsiyaha badan doorashadan muddada sanadka socotay in lasoo afjaro waa mahadsantiin doorashada soomaaliya waxaad moodaa inay mashruuc noqotay in ka badan sanadayna soo jiitamaysay maalinba meel ay soo istaagtay hadday waxaa moodaa inay doorashada stiil weli aysan maaragtay aysan 15-kaas beri ay ku soo gabagabayn karin markii la fiiriyey baasanteej ahaan markii la iskugu dhufto intii horeeta ee maaragtay hadda la doortay ee ah 71 xildhibaan iyo aqalka sare haddana ay dhiman tahay 103 xildhibaan runaantii waxaad moodaa inaysan xataa ku filnayn muddo bil ah taas oo ay inta badan dhaliyashaas ay leeyihiin qaar ka mid ah dowlad goboleedyada kuwaasoo ah ilaa hadda doorasho deegaankii labaad ku dheggan taasoo ka mid tahay jubbaland oo weli aanan garbaharay ilaa hadda aanan bilaabin doorashadeeda waana caqabad kaleeta ee hor istaagi karto inay doorashada ay horay u socoto weydashay 20-kii bisha waa lasoo dhaafay doorashadiina waa la qaban waayey waqhti lagu daray oo 20 beri ah waxaan u arkaa haddaan aragtida ka dhiibto inay kusoo gabgabaabi karto 20-ka bishaan ka dhiman inay istijiid iyo waqhti dheer ka bacdi inay 20-ka bishaan inay kusoo gabgabaabi karto ayay ila tahay wallaahi walaalkay horta waa u mahadcelinaynaa maamul goboleedyada soo gabagabeeyey doorashadii iyo somaliland iyo gubanaandiriga sida koonfur galbeed galmudug hirshabeelle intaas waa u mahadcelinaynaa si maamul goboleedyada saddexda maamul goboleed kuwana doorashadii si habsanay uga socota kuwana way dhammeeyeen kuwana way dhammayn rabaan sida puntland iyo jubbaland waxaan u aragnaa inay yihiin dadka soomaaliya hagardaamada ku wada oo doorashada hagardaamada ku wada 5 sano oo lasoo dhaafeena wax soomaaliya hagardaamada ku waday oo dhibaatada ku waday oo doorashada dib u dhigaayay oo mar walba soomaaliya dhan inay u jahaysa diidaaya ayaga waaya ilaa xilligan ayaa doorashadu kasoo gabgabaabi dhacday ayagana waqti walba in lagu daro doorashada dib u dhacday ayaa keenay runtii doorashada waqti badan oo kala duwan bay soo martay waqtigii ugu dambeysay 25-kii shalay ku ekaa bay ku ekayd habeen hor waatii ra-iisul wasaaruhu codsaday in loogu daro 20 beri oo 15-ka 5-ta ka dhiman bishaan iyo 15-ka bisha soo socota ah runtii waxaa leeyahay horta soomaaliya kuma maadaa ruqo ninkeeda ku fadhiyo ma kacdo ra-iisul wasaare Roble asagaa mas-uulka ah doorashadan oo loo doo fadhiya golihiisa wasiiradeena ka dhaqaaqay leedahay doorashadu marka mas-uulkii qaranka inuu dhaha doorashada anaa mas-uulka ah golihiisa wasiiradana ay lugaha ku dhegan yihiin waqti kasta oo lagu daraa iyo wacyi kasta oo lagu jiraa midna ma soo gabagabobayso ilaa runta loo sheego golaha wasiirada oo Roble iyo Roblena runta ogaado marka waxaan leeyahay walaalow doorasho ma soo gabagabobayso adiguna waad ku fashilmaysaa golahaaga wasiirada shaqadaa u dirsatay oo ummadda Soomaaliya ay u hayaan adigu aad u dhiibtay ha ku ekaadeen anna mas-uuliyadda lagu xil saaray garo ilaahay inaa ku garanso muddadaas inayse kusoo dhimaan karin aan qabaa sababtuna waxay tahay doorashadan hal maalin ayaa adduunka laga qabtaa doorasho haddeerna sanadii intaas inay sii socoto waa arkaynaa waxaa na gaarsiiyey heerkaasna doorashada ayaan daacad laga ahayn isjiijiid dadka dhexdiisa waaye iyo danaqaasa oo dadku ay leeyihiin maamulka maamuleynta maamulada gobollada danaqaas ay leeyihiin dowladda dhexe danaqaas ay leeyihiin danahaas isdiidan ayaa waxay keenayaan in ay doorashada dib u dhacdo haddeerna 15-ka maalmood inuu ku dhaaan maaha ma qabo inay dib uga sii dhacaan qabaa insha allahu tacaala sida fikirkayga uu yahay aniga in lagu soo gabagabayn kara ma qabo 15-beri maxaa yeelay wixii ka jiri waan ognahay maamul goboleedyada qaarkood say u dhaqmayaan hagardaaminayaan doorashada isha ayaan ku haynaa marka marna
ما من سنة إنه كسر قبل قبل وشو شنو تومبري وهنا من سنة هاي عدي مركا رمحاسي أو أحر صار نهيد من سنة شغلة سويش لوئد ماي أيه دبرك صارن دون هذي لا هي رادو ما هي لاي نقول بوحي لوئد مو إن أو كسر بها أيه لو بهنيا هاي في زرزرة وهنا من الصومالي إنه كعدا دي معمول قبل هذا كنا لغو تاجيري لغونا دعيني رئيس وزارها دلكا محمد حسين روبل ويسوق بنقابيين بيلها بناديريغا ايا ما انت لغو قبتي مقالة مقدشو وحاكا سوقيب غلا كلان كوضياشا دقنكا لان يارو اياها وين وغورينا وحاكا هاد الجيدية قار كمي ذا وضياشا دقنكا بيلها بناديريغا يغو نسيو دجير وغو ماد علي رئيس الوزاري روبل ايا قدي غي دورشوين كايكا شاقي دورشاد حلبانا ذا بيلها بناديريغا sidoo kale xilbanaanada cusub ee beelaha banaadiriga ay Alla uga baryeen inuu ku asturo masuuliyadda loo idmaday maanta waxaanu joognaa farax oo anaga shalay ku qabanay doorashooyinka ka dhacay Muqdisho oo reer banaadiriga aad iyo aad oo faraxsanahay waxaan halkaan ila jooga waalidiinta mashayikhda dhalinyarada nabadoonada wax kama qal moojeeday insha Allah waxaan rajaynaa insha Allah dadka nabadan qaada doortay inay shaqadooda ka soo baxaan amaanka ay qaadeen inay si fiican u fuliyaan marka insha Allah aniga Ilaahay nabadana siyo ayaga nabad ala siyo waxaan kale kuma hadinayaa Ra'iisul Wasaaraha Maxamed Shaan Roble inuu meeshan doorashada ka dhacay si nasb u sameeyay waan ku faraxsanahay سلام كتب رئيس الوزراء عمر داري عافمات على كسي عديقة أولاد هذا إيو بيش هذا أنا بيش عديقة أتكد ألت الشرف وين إنه أشرف إرى شخصو فيه وإحتراما بيش سعد ما هد وين أهينا ما دام أتنوغ هيلسي دتك يعني أنا عناس جيران صدن كان سنو ولي رر شخصو فيه إرى أشرف ولي ما يصبحن ميشاس تنكلا وحن أمهد نقينا وحن أمهد علينا حنبلي ودرينا حلبان كينا شرف تله شريف محمد شريف ابو بكر اولو يقانا شريف مصطفى شريف نور هقول اشتو حلبان كانيا ير كانيا ويل كانيا عبد الرحمن عبد القادر عدي اشغنا حلكس انه سي واجبات يدكس الدين تس يدلكس اسو دافعو سيدي اوغيس الشيخ صوفي او دلكس دافع يجري رير شيخ صوفي ما رير شيخ صوفي سومالي وحبين باي وقبتين بانكيني قدومي هيني هراء مدن جيلاني نوراني إيكر شيخ صوفي إلهي إنو عفبات نوصيو إنا تود عيسان إلهي عمر جيس الله بركيو عافمات جيس الله نوفعنا لما على بيتك عشراف تماشي جوكتو قوميد بنادر أردن رير شيخ صوفي إنا فاتح عمرنا مدن هيني هراء حلبان جيلان نوران إيكر إلهي عفاد الله نصيو رئيس وزارها وطن كسوماليا محمد حسين روبل كرتيدي إيو دادالكي ويناي أوسمو جيي وطن كاندن حلبان ندا سيناريفة وقصوة بحيل وسيقى يقود ديجيزبي وحان ما هتقاره وعلينا حلدبان كين العسوب السيد عبد الرحمن عبد القادر عبد إيكر شيخ صوفي عبد الرحمن عبد القادر عبد إيكر شيخ صوفي حلبان كعسوب حنبري عنا إيه حنبريو سلبدان كي الكسور دواو حل عوصا قرقا كسارا حل كاس واجبه غيس وعوصا إله قوفل ديو قربها إلهي هقلو waxaan ka sugeynaa anaga hadaanahay beelaha banaadiriga ma dhahaayo gaar ahaan shaashidii ma banaadiro dhan waxay ka cabsanaysaa caafimaad